organization that is interested in uniting the minds and hearts of Somali students wherever they may be. I first found out about Worldwide Somali Students by watching a video a few brothers and sisters back in Europe made, and in that video we were able to see how they were able to give back to those back home while also contributing to their community. Alhamdulillah, we were able to find a few other people here in the diaspora, especially in the United States, to create something similar. And our main mission is really to give back to our respective communities. Right now we're in Minnesota, getting involved here and also giving back to those back home. So Worldwide Somali Students is an organization that is there for you. We want to encourage all Somali students, wherever they may be, to get involved and to do what they can to help their communities and also to give back to Somalia. Worldwide Somali Students had the inkasto ay ka shaqeynaysaa isku keenka arday iyo maxaa la dhahaa qoyanada Soomaali ee dunka dacleyska la jooga waxa ugu weyn aad aan ka shaqeynayna waxa kamid ah project maxaa la dhahaa 2012 ee Soomaali loo laabanayo Worldwide Somali Students waxa isku dayayna inaan isku keenno aad maxaa la dhahaa dad wax barteen ama arday Soomaaliyeed oo ku takhasusay qof kasta maxaa la dhahaa maadada bart ku takhasusay sida engineering oo kale maxaa la dhahaa agriculture ama economic oo kale qof kasta wuxuu bartay ama wax ku qaban karo oo kuna caawin karo wadankiisa insha Allah meel maxaa la dhahaa ku haboon oo mataqaana resource badan oo wadankeena yaala macna qof kasta dadka marka isku keenno wax bartay qof kasta waxa helaynaa insha Allah chance ka waxaan baranay aan ugu faa'iideyn karno wadankeena aan ku dhisi karno dadkii maxaa la dhahaa Soomaali joogay oo dhibaataysan aan ku caawin karno anaga wax qaban noqonaysa maxaa yeelay isku xirnaasheen wuxuu keenin karaa oo wuxuu maxaa la dhahaa lagu faa'iideyn karaa faa'iido noqon karaa soo noqoshada maxaa la dhahaa nabadda wadanka Soomaaliyeed iyo ummadda isjeclaanshaha maxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed especially dadka yaryar oo maxaa dhalinyarada ah macnaha dadkii hore dadka hadii waalidkeena chance misgareeyeen aan ka faa'iideysano middan aan waxaan ku rajgareynayaa inaan maxaa la dhahaa kulligeen aan gacmaha isqabsanno oo aan ka faa'iideysano educationka helnay iyo maxaa la dhahaa waqtiga ilaahay na siiyey ilaahayna waan gacan qabanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah السلام عليكم مجاعي أو حالي إذا رقيا وحنا كمل هاي بقول وايد سومالي ستودنتس هداد روح أرضي أتهاي أو سومالي أنا روح أقانة أو سومالي وحنا نجس وحنا جا اللي كرتان وراء وايد سومالي ستودنتس فيسبوك أو يو إس إيه أصلا حنا جلس عن كرتان جوجل وحنا جوجل جريني ساب وراء وايد سومالي ستودنتس يو إس إيه وحنا جلس عن كرتان تويتر أكاونت وراء وايد سومالي ستودنتس من صورة أما وراء وايد سومالي ستودنتس تويتر أنا جلس فالو جريني كرتان information also be waxaan soo gaarayna marba nagu soo akhirtaan hadafka ina nagu soo qayb gashin oo jacaysha ina aqoonta ka soo baratay wadankan oo wadanka joogtid ama Europe haday tahay ama America ama Australia ama Indonesia hadaj jacaysha ina aqoonta da la laabto dadka naga iyo dadka naga Soomaaliyeed caawino oo insha Allah aan noqono dad isku xiran oo wadankooda jecel inaan isku dhimaano please nagala soo qaybgala waxaan jeclaan lahayn inaan walaalahayna dhan soomaalida dhan ah meel walba joogaan inay nagu soo biiraan oo soomaali ahaan iyo muslim ahaan isku dhimaano. Asalaamu calaykum.